dhowaa ayaa ahayd markay xukuumaddu qabatay shir lagaga hadlayo kafaa'iidaysiga khayraadka badda iyo sidii dadkeennu ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka badda. Tan oo siyaasadda xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa wax soo saarka xagga badda, isla markaana dadku ay u maalgashan lahaayeen. Haddaba telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa booqday suuqyada kala gedisan ee caasimada dalka ee Hargeysa ee lagu iibiyo kalluunka, kuwan ugu horeyn uga waramay sida ay u kordhayaan isticmaalka kalluunka, geesta kalena waxa ay sheegeen inay baahan yihiin sidii sariibad u gaara suuqa kalluunka loogu samayn lahaa. waxa weeye dee kolley kalluunka waa la cunaa, Hargeysa si wanaagsan bay cuntaa, wadanka oo dhan wuu cunaa. Wasiirkan imika jooga maasha allah, waxa weeye wuu sii daayar aada buu dadaalayaa, muddo koobanna wuu joogay, laakiin dee shaqada hore ayaana u socon jirin imika. Laakiin khayr badan baanu ka rajaynaa wasiirka cusub ee waxa weeye inta doora joogay inuu wuxuunu qabto in kalluumaysatada haddii ilaahay ka dhigo. Intii aan 20 sannood ee kalluunka aan iibinayay, weli wasiir ma intaa leeg noo qabtay ama se isugu soo khaayeeray maanaan arag. Alxamdulilah, aad buu wanaagsan yahay wasiir, firfircoon weeyaan. Ilaahay hala qabta howlaha uu wado. Isagana waxaanu wasaaradda kalluumaysiga waxaanu uga fadhinaa inaanu ka helo taakulo ama gacan ka helo xagga dowladda, insha allahu bismillaahi kariim. Waayo sariibadan wax ku iibina ma lihin, waxa weeyaan fayadhowr ma garanaysaa, maanta rasmiya ma lihin. Waxaanu uga baahanay wasaaradda kalluumaysiga inay gacan naga siiso kalluunka tayayntiisa, nadaafadiisa, dhakhtarintiisa. haddii eebeedankeedi leeyahay inay tayana naga siiso gacan, ayaanu kaga rajaynaa wasaaradda kalluumaysiga. Kalluunka aad iyo aad baa adigu loo isticmaalaa, dadku way barteen, aad baa loo iibsadaa sidii baryihii hore, iyo imaka farq weyn baa u dhexeeya. Marka baahiya xagga iyaga ka jira oo asaasiya mooyaane kalluunka dadku way barteen, haddii la sii hormariyana aad iyo aad baa loo sii magaranaysaa, loo sii iibsan lahaa. Marka baahiyaha naga haysta had iyo jeraale waxaa ka mid a inaanan sariibad lahayn oo ma garanaysaa sariibad meel laiskugu yimaado oo kalluunkii kulmisa inaanan lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay kalluunkina inuu jabnaado, dadkina kalluun jaban ay helaan oo ma garanaysaa nadiif oo deala ka dhigo meel loogu soo hagaagayo kalluun jaban ay helaan. Marka ay caqabad badan baa naga haysta. Weelkii aanu ku riilay inta waxa weeyan waa weelka waxa weeyan talaagadaha qaaliga ee deala ka dhigo layrkuna dee layr fara badan lagu